wajigii saddexaad ee wadahadallada dowladda koonfur galbeed soomaaliya ay ka waday gobolka shabeellada hoose ayaa maanta soo gabangaboobay, iyadoona heshiis hordhaca la dhex dhigay beelihii muddooyinkani halkaasi ku dagaalamayay, waxaana sidoo kale warmurtiyeed laga soo saaray wadahadalladii shirkaasi. Kulankii maanta oo ahaa mid lagu soo afmeerayay heshiiskii lagu dhexdhexaadinayay beelihii hore ugu dagaalamay degmada Markay iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka socday dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay talisyada ciidamada booliska militariga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM maamulka degmada Markay iyo kan shabeellada hoose iyo guddi ka socday labada dhinac. Kulankii maanta ayaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ka koobnaa, iyadoona dhanka kale ay guddiga dhinacyada wadahadallada ay saxiixeen heshiis buuxa ay isku afgarteen. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa warmurtiyeedkaasi saxaafadda u akhriyay. Qodobada nabad doonnada labada beelood laga saxiixayo ayaa sida tan ah: kow, in gobolkan gudihiisa ay mamnuuc ka tahay isbaaro dhigasho ciddii lagu arkana ciqaabteeda qofna loo raaci karin; laba, in ciddii dil geysata la marsiiyo xukunka shareecada Islaamka; saddex, in gudaha magaalada iyo goobaha shacabka aan lagu qaadan karin wax quri ah; in gudaha magaalada iyo goobaha shacabka aan lagu qaadan karin wax quri ah; afar, qodobka afaraad, hubkii ay soo qabtaan ciidamada ammaanka oo si sharci darro ah loo wato ciidamada ammaanka dib uma celinayaan; shan, in ciddii lagu arko iyadoo si sharci darro ah canshuur uga qaadanaysa goobaha ganacsiga loo taxaabayo xabsiga; waxaa si wada jir ah halkan warqadaani ku kala saxiixanaya nabadoonnada labada beelood, meelaha ay saxiixayaanna labada beelood waa u bannaan tahay beel kastaba shan qof ayaa u saxiixaysa duulaha raali ka noqdo. Kastaba ha ahaatee, heshiiskani ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskii ugu horreeyay la dhexdhigo labada beelood ee hore ugu dagaalamay magaalada Markay ee xarunta gobolka shabeellada hoose, waxaana dadaalo badan ku bixiyey maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo isu taagay sidii uu isugu keeni lahaa dhinacyadii dirarti ku dhex martay magaalada Markay ee xarunta gobolka shabeellada hoose. Qani Axmed Abdidoon, Kalsan TV, Markacaddii.